lixdii juun 2020 madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo furay kala fadhigii toddobaad ee golaha shacabka ayaa ka codsaday labada gole ee baarlamaanka in gobolka banaadir uu matala 13 kursi ku yeesho aqalka sare maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan aad igu taageertaan iguna sharaftaan si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelna oo aanu si gaar ah meel gaara iga taalla oo aan ku dhasho oo aan lugluq u aqaano oo aan ku koray fadlan igu raac in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed mar kale 27 juun 2020 ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka jawaabay codsigii madaxweynaha ee ahaa in gobolka banaadir matalaad ka helo aqalka sare wuxuuna golaha shacabku ansixiyay gobolka banaadir in matala 13 kursi uu ku yeesho aqalka sare qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyay in gobolka banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare tilaabadaasna shacabka qaybihiisa kala duwan waxay ku tilmaameen mid loo baahnaa oo maanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay go'aan ku gaareen inay Muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay jiro jooga madaxweynaha waxaad noo caddaysay inay xuduntaadu ku duugan tahay gobolka banaadir madaxweynaha kor Allah ka dhigo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 28 Janaayo 2021 madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii golaha shacabka ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda gobolka banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare maxamed ciise koona universal tv muqdisho